taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan oo Farxaan Qaroola ku magac dheer ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay deegaanka Basra, halkaas oo saaka ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in gaari uu la socday taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir uu haleelay qarax miin oo Al-Shabaab ay waddada ku sii aaseen. Waxaa sidoo kale jira khasaare kale oo soo gaaray askartii la socotay. Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa saraakiishii ka soo qayb qaatay la dagaalanka xoogan ee loogula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaanu dhowr jeer ka badbaaday weeraro ismiidaamin ah, kuwaasi oo Muqdisho lagula eegtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir u magacaabay sannadii hore kadib markii uu ka soo wareejiyey taliyihii gaarka ahaa ee ciidamada Xarimo Cad. Farxaan Qaroole waxa uu ku biirayaa saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsanaa, kuwaas oo ku baxay gacanta Al-Shabaab. Dilka taliyahani ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay waddo duulaanka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Batri Kosar, Telefishanka Sahan.